golaha guurtida Soomaaliland ayaa laba bilood ku daray muddadii la doonayay in la qabto doorashada madaxtinimada Soomaaliland. Maxamed Taariiq ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Soomaaliland oo mudanayaasha aqalka golaha guurtida Soomaaliland u ballansanaayeen muddo kurinta xukuumadda uu hoggaamiya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo fadhigii kan ka horreeyay guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland uu iclaamiyey inay u saareen 12 xubnood oo iyagu ka soo talo bixin doona waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada aqalka madaxtooyada. Haddaba fadhigii maanta ee golaha guurtida Soomaaliland oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 47 mudane saacado tiro badan qaatay aynu eegna marka hore siduu ahaa saaka jawiga aqalka golaha guurtida Soomaaliland. Labada casho may soo dhamayn imanka xilligaas aanu ku marayna waxba la kala bedelaya markaa diyaar bay leeyihiin soo noqda anagu ka nimi. Guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleyban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalka guurtida waxa uu ku wargeliyey inay warbixin ka dhagaysan doonaan guddoomiyihii 12 xubnood ee loo saaray iyagu inay ka soo talo bixiyaan waqtiga ugu habboon ee la geli karo doorashada aqalka madaxtooyada. Waxaanu sheegay guddoomiyihii guddidaasi qiimeyn fara badan oo ay sameeyeen ka guddi ahaan inay isla qaateen waqtiga ugu habboon ee la geli karo doorashooyinka aqalka madaxtooyada, tan golaha wakiilada, ta golaha deegaanka, iyo weliba doorashada aqalka guurtida Soomaaliland. Waxaanu sheegay guddoomiyaha guddidaasi in doorashada aqalka madaxtooyada uu iyadu waqtigeedu ku ekaa 18-ka bishan 4-aad ee aynu ku guda jirno la geli doono 13-ka bisha 2-aad 2017, taasoo noqonaysa in muddo 8 bilood ah lagu daray doorashada aqalka madaxtooyada. Waxaa sannad ka dambayn doona iyaguna doorashada aqalka guurtida Soomaaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisi: golaha guurtidu asagoo tixraacaya wargadda madaxweynaha ee tirsigeedu yahay ma gaga 812-456-9-220-17 kuna saabsanay taa kuna taariikhaysnayd 18-kii bishii 2-aad 2017 kuna saabsanayd muxuur ahaan ka waajibaad qaadashada dibudhaca ku yimi doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada iyo in dib loo riixo doorashada golayaasha deegaanka ayaa gudagalay muddadii korsimada. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleyban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalka guurtida waxa uu ku wargeliyey in golaha cod la gelin doono isla mar ahaantaasina ay u codayn doonaan soo jeedintaasi ay sameeyeen 12 xubnood ee iyagu soo qiimeeyey waqtiga rasmiga ah ee ay dhici karto doorasho. Waxaynu ku fadhinaa 76 xildhibaan 76 xildhibaan waynu ku fadhinaa xildhibaanadaanu ka midna waayahay soo jeedinta guddidii soo jeedisay intaasi kadibna asxaabta siyaasadda ee kulmiyeeya wadani ayaa iyagu dhankooda soo dhaweeyey arrintani, halka xisbiga mucaaradka u cudnaa uu soo dhaweeyey go'aanka doorashada aqalka madaxtooyada balse uu sheegay inay saluugsan yihiin doorashooyinka golaha wakiilada, tan guurtida, iyo weliba ta dowladaha hoose. Go'aanka golaha madaxtooyada muxuu doorashada madaxweyne madax ku-xigeenka ay ku saleeyeen waanu soo dhaweynna, laakiin runtii waxaanu ku xunnahay in labadii gole ee waddanka intaasoo sano fadhiyey ee golihii wakiilada 2015 la soo doortay ee 12 sannadood fadhiya ee muxuu ahaaye sharci darrada ku fadhiya inay 2 sano oo kale usii kordhiyaan taa ma soo dhaweynno, waanu ku xunnahay. Halka xildhibaan dheeg oo ka mid a mudanayaasha aqalka guurtida Soomaaliland oo isagu ka mid ahaa mudanayaashii aan u codayninna uu sheegay sababta uu ku diiday: markii laydiin sheegun baa lay sheegay wax lasoo kordhiyey, laymana keenin qoraal la yidhi waxaasaa lasoo kordhiyey, raalima ka tahay layma keenin. Midda kale imika inta ay leeyihin waa loo kordhiyey madaxweyne ku-xigeenka, imika soo halkaa ma wada joogtaan? Nin waa dhinta eregii ma dhinto, beesho halkaa joogta oo joogta halkay u qaxday ayaa roobku ugu daaya. Waxaa la doonayaa marka halkaa roobku ugu da'o xoogii xooluhu lahaayeen inay halkii ku yeeshaan ay dooga soo baxa ku naxaan si ay u guuraan, oo markay soo degeen meesha xooggay lahaayeen oo kale iyagoola ay ku noqdeen meeshoodii. Waxay dhammaanaysaa muddadani dadkii oo halkii yaalla, maase haddaan lahanaya ma rabaa guurtida ha kordhiso. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Taariiq, Kalsan TV, Hargeysa.